habeenkii xalay waxa magaalada Ceyrgabo munaasabad mahadcelin iyo dhiirigelin isugu jirta loogu qabtay Dr. Saalax Warsame Aadan Dhoola yare oo ka mid ah qurbajooga gobolka Sanaag ee ku nool isutaga Imaaraadka Carabta waxana munaasabadaasi oo ay soo qaban qaabiyeen mid ka mid ah dhalinyarada iyo haldoorka beelaha gobolka Sanaag ay kaga warameen waxqabadada uu ka fuliyay Dr.ku gobolka iyo deegaanada uu ka soo jeedo ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada munaasabadaasi soo qaban qaabisay xubno isugu jira ka soo qayb galayaashii munaasabadaasi gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag siyaasiyiin iyo xubno kale kuwaas oo ka waramay waxqabadada kala dambeeyay ee Dr. Dhoola yare una mahadceliyay dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qayaha mudan ee caawa soo jeebay xafladda dhiirigelinta hoggaamiye Dr. Saalax Warsame Aadan Dhoola yare waa hoggaamiye wax badan ka qabtay horumarinta deegaankiisa waxa weeyaan waa halabuur waa siyaasi waa mujaahid waa waayeel waa rugcada marka caawa waxaan ku maamuuseynaa oo aanu xafladdan u qabanno inaanu niraahno waad mahadsan tahay wixii aad qabatay waa igu horeeyaan dhanka waxbarashada uu ka shaqeeyo uu hirgeliyey ilaa 3 iskuul waxa uu hirgeliyey maxadka laanqiciye waxa uu hirgeliyey maxadka gaacid waxa uu hadda gacanta ku hayaa dhaqtarka gaacid laga dhisay aad aragteen sawiradiisa iyo muuqiisa waxa uu hirgeliyey maxadka ku yaala karinta iyo masaajidkaba waxa uu hadda aasaasay oo uuna ka yahay xubin firfircoon guddida ku haysa wadada Mayr ilaa Ceyrgabo oo uu yahay dadkii aragtidan in wadada la dhiso dadkii keenay uu koob ka yahay waanu leenahay waxaad qabatay waad ku mahadsan tahay Dr. Saalax Warsame Aadan Dhoola yare waa madal maamuuseed iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo Dr. Saalax Warsame Aadan oo ku magac dheer Dhoola yare qiime qofkaaga si aad adiguna qiimo u yeelato waa halku dhega xafladeenan caawa aynu isugu nimid waxaan rajaynayaa wanaagsiisa iyo waxqabadkiisa iyo midnimo jacaylkiisa in maxaan quraxda lagaga daydo kastoo abaal gala ama nolosha aayiyo aayatiin la raadshaba eed looma waaye adiguna haldoor yahow aad mixagashadiisa iyo aafooyinkoodaba kugu eegi mayne waa mahadnaq iyo dadka waxqabadka ku suntan in la ogaado oo dadku ay ogaadaan haddaynu reer Ceyrgabo nahay iyo hadday dadku beled kale ku nool ay yihiin dadka u qabta gobolka Sanaag wax inaynu ogaano ayaynu caawa madashan u qabannay Saalax wuxuu ka mid yahay dadka xagga Ilaahay uga soo diray gobolkan Sanaag wax ka qabadka kulley anigu laba marba qurbajoogta horta qurbajoogta mar waa nacaayo marka arko iyagoo xumaha iyo xasarada ka shaqeynaya waa nacaa marna waan jeclaadaa oo waxaan ku jeclaadaa markaan arko Dr. Saalax Warsame Aadan oo kale waan jeclaadaa Dr. Saalax Warsame Dhoola yare Dictore waxa weeye waanu ku haynaa wixii aad gelisay deegaanka wixii aad gelisay dalka waxa weeye fikir siyaasadeed mid aqooneed mid horumar iyo mid waxqabadba waan kugu garab taaganahay waxaan taageersanahay oo waafaqsanahay xubnihiiga horeeyay intii ay ka yiraahdeen marka laga hadlayo waxqabad Saalax waxqabadkiisu mar wuxuu ka qayb galaa ka Soomaaliland kan gobolka Sanaag kan degmada Ceyrgabo iyo kan tuulooyinka deegaanka sidaas ugu iyo baar u taxan yahay horta waa Saalaxe inta lagu amaanay iyo boqolaabkeed leeg waanan caawa ka geeyoonin hadii aan soo qaado baan ku amaanaya maadaama xafladdu ay daaran tahay maamuuska aynu maamuusayno Dr. Saalax marka hore waxaan idin xasuusinayaa Dr. Saalax local figure maaha waa international figure waa nin laga yaqaanaa gudaha dalka oo dhan iyo dibaddaba waxaana uu ku suntan yahay sida magaciisuba Saalax u yahay islaaxa iyo muslixnimada iyo suubanaanta iyo waxa wanaagsan samafalka iyo inuu dadkii u dhashay deegaankii u dhashay iyo dalkaba guud ahaan uu wax ku soo celiyo Dr. Dhoola yare oo gabagabadii ka hadlay munaasabadaasi ayaa u mahadceliyay bulshada ka soo qayb gashay iyo kuwa xafladda ku maamuusay waxana uu sheegay in waxqabadadiisu ay haatan hana qaadeen oo ugu dambeeyo isbitaalka laga wado deegaanka Gaacid oo dhawaan dhamaan doona caawa waa habeen taariikhi ah ayay tahay waxay tahay
هبين وين بيت هاي إلى هيبة وين إيرونا هانتي وحن دريمة يا إنا تهين ومد سكدوبان ومد نيد وناكسن ومد استعل ومد وح عندي ده وح وناكسن تشعل وتباتك يرير يعني جيستي وهاد مدرشن كم هاد نقدرنا وسود وين يا عبد الرحمن السر ساب تي في.